Soomaaliyeed dacadkeed badan baa lagu hayaa. Walaal, waxaan idin ka codsanayaa inaad gabadhaa wixii kufsaday waa gabadhii labaad bisha gudaheeda la kufsado rag oo la dilo oo maantana wax walba naloo geysto. Waxaan idin ka codsanayaa walaal, walaal, dadka ragga Soomaaliyeed nimankasaa noo gelay inay naga qabtaan. Hooyo walba way ogtahay, aabbo walba wuu ogyahay, wiilkiisa saqajaanka wuu ogyahay, waad ogtihiin hooyo walba wiilkaada saqajaanka. Waxaan idinku codsanaynaa waa aabbaa dhalay, annaga waa aabbaheen, waa walaalkeen, saa inaloo gala ma aha. Soddon sano ayaa tacdiyadaana lagu hayaa. Walaal, waxaa idinku codsanaynaa tacdiyada inala ka daayo. Waxaa idinku codsanaynaa gabadha saa loo galay in la soo qabto dhagar qabihisaa u galay. Waa lays ogyahay laa dowlad soddon sano aan dowlad la'aannahay. Ilaahay subxaana watacaala ha noo soo qabto. Waxaan codsanaynaa Puntland madaxweyne Danay, waxaan ka codsanaynaa gabdhaha kufsigaa laga daayo, caruurta kufsigaa laga daayo, nimanku aad naga xishoodaan ilaahay ka cabsadaan, allii abuurtaa ka cabsadaan. Ilmo yara oo 12 jira bay soo dileen, bay kufsadeen, bay meel walba jeexeen, ilaahay ka cabsadaan. Hooyooyinkood baan nahay, walaalahood baan nahay, xaasaskoodii baan nahay, annagaa dhalnay, habaryar baanu nahay, eeddaanu nahay. Ilaahay ni soo qabto, ilaahay ni soo qabto, ilaahay ni soo qabto. Dulmiga, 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 ilaahay soo qabto, ilaahay soo qabto. Dulmiga gobolka mid ku jira, annaga raamida gaadaanahay, dulmi baa ku jirna, dulmi baa ku jirna. Gabdhii baa la kufsanayaa, raggii baa la laynayaa, dulmi baa raamida ku jiraan. Ilaahay ka cabsadaan, gadaal ha u noqdaan, rag ha kaco, odayaasha ha kaco, isimada ha kacaan, madaxda ha kacdo. Ilaahay ka cabsadaan. Shaqadayda baa kasoo tagnay, isbitaalka nisaa ka dhan taagnay, oday nooma imaan, islaan nooma imaan, duq nooma imaan, dowlad nooma imaan, maamul nooma imaan, boolis nooma imaan. Booliska wuxuu taraya ma garanaya anigu. Dulmiga gaalka ay jira laga kaco, ilaahay laga cabsado. Gabdhi waa ina la dhasheen, waa walaalihiin, waa habaryarihiin, waa eedooyinkiin, waa walaalihiin, waa ayooyinkiin. War ilaahay ka cabsada. Xaggee ku noolaanaysaan? Xaggee joogaysaan? Waxaasoo hooyo ooyeysa oo baraaranaysa. Waxa weeye tan laguma jiri karo sidaan in wax laga qabto bay leedahay. Hooyooyinkii hadda saaka way taagan yihiin, ilmihii guriga ku celiyeen, iskuul looma dirin, qur-aan looma dirin. Waxa weeye indhaxumaa taalla. Waxaa loo baahan yahay taa in wax laga qabto oo maamulku ka qabto wax. Haddii kaleeto wax la aaminayo iyo wax is-aaminayo male hooyooyinku waa kala qaxayaanba ilmahooda. Ma aan u noolaan karno saan nolol maahan, saan kuma noolaan karno. Haddaanu nahay gabdho dhallinyara, barnaanka uma bixi karno, wax ma soo qabsan karno, wax ma baran karno. Heer waxaan gaarna aana bixi karin, aana wax soo baran karin, aana bug aana soo akhrin karin. Saan nolol maahan, saan ragga sidaan ha ka bedela. Waxay dilayaan, waxay kufsanayaan waa gabar walaashooda, waa hooyadood, waa habaryartood, waa xaaskoodi, waa eeddadood. Saan nolol maahan, saan waxa laga bedelo. Madaxweynaha dani waxaan gaarsiinayaa farriin ah, amniga, amniga sidaha nalagu dhaag, amniga, amniga. Ma bixi karno banaan, ma bixi karno. Gabdhihii waxaa lagu leeyahay dhikilaa lagu qaadanayaa, dhikilaa lagu dafayaabale. Heerkee baan gaarinaa? Ma mustaqbal baan aayo kala yeelanayna? Ma mustaqbal baan gaari karnaa? Ma baqayna albaabkaba bixi karna? Waxaana la leeyahay banaan ha istaagnina, gaarin madow baa nala ku dafay. Saan nolol maahan, sidaan sidaa ha laga